waxaan rabaa inaan halkan uga cadeeyo maalin kasta oo xabad laascaanood lagu sii ridaa dadka deegaanka laascaanood inay sii fogaadaan mooyaahina soo dhowaan maayaan waa tahay taas warwadu ogsoon tahay xabadina hal ma keento laakiinse dadka loo socdo ee halkaas la doonayo in laga nadiifiyo laga saara yay yihiin ma reer laascaanoodba maya maaha reer laascaanood reer laascaanood waa reer somalila waa shacabkii somalilan xabad loo quuri maayo ee la layn maayo la dili maayo laakiin dadka loo socdo ee xabadda loo wado ee la doonayo in laga saaro laga nadiifiya waa huwanta iyo uskaga iyo argagixisada laascaanood ku soo duushay waa tahay hadalkiisaas si wanaagsan ayaad maqlaysa shan bilood ayaan sidan hore waydugu shagay uu ku sugnaa xalka uu raadinayey iyo nabadda uu raadinayey intaasoo dhan ma waxay ahayd in gaadhi dabada laga karo qori la qabsado ma waxay ahayd in ay ahayd inaad soo qaadatid qori ood halkaa huwanta aad la soo safanaatid wax badan ayaa laga hayaa salaamullah alaykum waraxmatullahi wabarakatu waan salaamay diil ahaanti waa khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshayn kusoo dhawaada muuqaalo subaa dadka cusub tahay kanaalkeena blis subscribe saar haddii aad hore noola joogteena aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo sheertaya laagta ugu qabta waa dhinaciina goobkaba dhashay oo cadowga jamhuuriyadda somalilan halkooga ku gaadhsiiya waa tahay sidoo kale bejkeenan booqda oo followdaya laagta daydikaa uhayeen iyo tusugayaaye kusoo qabta bilaa calaykum waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo kumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle ninka halkaan idigu muuqda si fiican ayaad wada taqaanaan xildhibaan nuuriddiin ayaa la yidhaahdaa hore wuxuu uga tirsanaa oo u ortay dhanka iyo huwanta haddana uu kasoo rogaa cashaday oo wuxuu kusoo noqday somalilan waa tahay haddaba maanta markii golaha wakiilada lagu kala calab qaaday ee kursigii loo doortay faratoon ayuu shir jaraa'id uu qabtay uu hadlay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa caynkane ila dhegaysta waxaan maanta codkayga siiyey maxamed khadar daahir mooge og waa tahay halkaa ay ugu yar qabo sidaad wada maqlaysay booxu sheegay inuu codkiisii siiyey maxamed khadar uuna ka codeeyey faratoon taasi horta waa mid qof walba oo reer somalilani uu isagu u madax bannaan yahay waa tay somalilan kusoo hana qaaday ee maanta halka kusoo gaadhay waana mid dastuuriya in qof walbaaba uu codeeyo qofku isagu ikhtiyaaro uu siiyo qofku isagu ikhtiyaaro codkiisa taasi mid maaha qofna lagu dhaliili karo qofna lagu caayi karo qofna wax lagaga sheegi karo dembina ah maaha waa tay somalilan ku tallaabsatay ee caalamka ku tiigsatay intay ku gaadhay ay ku dhaaftay haddaba waxaas weydiin mudan oo su-aashu ka taagan tahay maxay tahay sababta aad faratoon uga codaysay aanad ugu codaysay maxamed khadar ilaan adiga afkaaga nooga sheegay intaase aatale ila dhegaysta oo qabiil ahaanba waxa weeye lahayba yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon run ahaantii waxaan qaatay aragtida ka taagan maanta deegaanadaydii waa tahay hadalkiisa nuxurkiisu wuxuu yahay mabiyo dhiciisu xaqiiqda marka laga hadlo ee aan laga meermeerin ee aan laga meermeerin in faratoon aanu xaaladda laascaanood ka taagan nabad kusoo dabaaqi karin waxna aanu ka qaban karin balse ninka kale odaygaa xildhibaankaa ee uu codeeyey ama xildhibaan kaloo aan ahayn dadka deegaanada dega uu wax ka qaban karo waa tahay tusaale yar oo fudud ayaan idin siinayaa maanta haddii aad meherad leedahay meheraddaasi inay sare u kacdo iyo inay hoos usoo dhacdo xalkeyga aduu gacantaada ku jiraa haddii dhibaata ay meheraddaadaasi ku timaado oo dhaqaalihii meheraddaada iyo sidii u socotay ay hoosu dhac uu ku yimaado ninka meheradda kugu xiga leh intuu kuu yimaado kuu xallin maayo oo xalkeyga de mid isaga laga doonayaba maaha
بدو أود الله يهينا تاسي ما هو حالك أود الله أذيك بالكيلها أه إسكال مركا وفدون يعني نقدر نعد يو إن نك هلا أمانتا لاس عنود وحكا قبل كارو إن حقيقة مركا نبت الوصل لغضا هور تهرر سومال لان أو اسكو وضوبان سياسيين إيا شعبا أيا وحكا قبل كارا أرنتا لاس عنود لكن سي حتى لا ولو سيكر لو يعني مركا حقيقة لغا حلو يعني لغا ميريسن ولو سيكر لو يهيو ما تنير هير لاس عنود dadkiis isaga ka yaqaan oo deegaankiis isaga ka yaqaan sida loola hadlo ee wax looga dhaadhiciyo iyo sida loo dejiyo iyo sida loo kiciyaba isaga ayaa ka yaqaan mid aad adigu uga aqoon roon tahay maaha teeda labaad haddaan iyadana idiin sheego waxay tahay nin walbaaba horta nin meel fog uga yimiday sida wax uga dhegaysta way adag tahay laakiinse nin isaga ka tirsan oo ka mid ah oo walaalkiiya oo garabkiisiiya sida wax uga dhegaysta aad bay u fududahay qiyaasta marka laga hadlo aad iyo aad ayay taasi u fududahay marka isagu hadalkiisa biyadhiciisu aynkaasu ahaa laakiin innagu waxaanu haynaa xaqiiqadu waxay tahay haddii uu hadlay iska hadalla isagu unba ceeb isku soo hooyay haddii uu doonay inuu wax macnala u ka hadlana wax macnalo oo la taaban karoono annagu maanta aanu maqlayno ambaanu arkayna toona kama u hadal sidoo kale habayaan hadal idigu daalina hadaladiisa waxaa ka mid ahaa caynkan ebriil dhegeysta waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo maalin kasta oo xabad laascaanood lagu sii ridaa dadka deegaanka laascaanood inay sii fogaadaan mooyaahena soo dhowaan maayaan waa tahay taas warwadu ogsoonahay xabadina hal ma keento laakiinse dadka loo socdo ee halkaas la doonayo in laga nadiifiyo laga saara yayihiin ma reer laascaanoodba maya maaha reer laascaanood reer laascaanood waa reer somaliland waa shacabkii somaliland xabad loo quuri maayo ee la layn maayo la dili maayo laakiin dadka loo socdo ee xabadda loo wado ee la doonayo in laga saaro laga nadiifiya waa huwanta iyo uskaga iyo argagixisada laascaanood ku soo duushay xaqiiqda marka laga hadlo reer somalilandu idinka su-aasha idin weydiiya an idin hordhigaya ma dadkaasa mise waa reer laascaanood kasoo jawaabo kobatigaas kaga naykiya waa tahay dadka markaa maanta qoriga dabka la intay soo qaadeen laascaanood ku qabta weeyaan dadka la doonaya in laga sifeeyo maaha reer laascaanood way kaa qaldan tahay aad iyo aad ayay kaaga qaldan tahay ujeeddaa kale haddaad leedahay ood meel kalood soo marta aad garan weyday ood hal maxayse geed isku xoqda lama waaya dad caynkaa tahayna waa lagu fahmay annagu calaya kulixaad waanu ku fahmay in door ah oo waqti ah ayaa laascaanood ku sugnayd waanu wada ogsoonayno waqti aan yarayn ayuu laascaanood ku sugnaa laascaanood ilaa lix bilood qariiban toddoba bilood dagaalku ka socday shan bilood oo ka mid ah laascaanood buu joogay wax allaalay waxuu qabtay oo aan ahayn in uu la soo safraa markaa kuwii laascaanood gubayay mooyaane wax kale oo horumar ah iyo wanaag iyo lax jeclo ma hayna de ha xaqiiqda marka laga hadlo ma hayna arrimo caynkaasa hadda waa tahay bal isagoo haddaban hadalkiisa kusii socda oo doonaya in uu ka hadlo arrinta laascaanood ka taagan iyo kursigaa lagu kala calaf qaaday muxuu yihi caynkana ila dhegeysta dadkaas deegaanadaas ee dhibaatadu ka dhacday hawshooda iyo xalkooda waxaa lagu qaban karaa wadahadal taasi been maaha wadahadal ayaa lagu qaban karaa laakiinse waayo cidda lala hadlay waa reer laascaanood taasina waa muqadis reer laascaanood weeyaan dadka lala hadlaya in iyaga lala hadlo oo loo gogol dhigo oo la turxaan saaro oo waxa weeyaan laysku laab xaadhbo waa muqadis waana mid meesha taalo qasaba balse adigu ma waxaad na leedahay huwan iyo uskag iyo argagixiso laascaanood kusoo duushay barya oo hoos fadhiista oo dhaha walaalo aynkaro sidano taasi waa mid aan suurto karin habeenkii xalay tegaya weeyaan taasi inay suurto gasho haddaad adigu ku fikiraysid ood isleedahay fikirkaa kale kaaga soo dhiibay ayaad halkan ka hirgelin kartaana wadlu go-aysaaye ogsoono wadlu go-aysaaye si wanaagsan u ogsoono somalilan laascaanood
يدعيون بكتشان ولو كيجي ودد كيجي وديجان كيجي يدعي كترسان تحي انتا صوبان اي تير يتعب إجلسي ووحل اوكسون هاي لقالي سومال لان كسو بحي انت اوغو بدني لكلني ولوغو ديسي ولوغو هرومرني ومشروع يعل كالدوان ومدبو متكا هرومرسين هاي لغو فري ماشي الرئيس سومالا إذا دولة سومالا بقى كتير يتعب بشيء إن أي إن يوقع أنتو دكتور دميان أو يبابيان بتكسر تكلي سماح لكن سي إن أي هو أنت يا أوسكا كأي كسر تكلي شيء أي كسر دولة أي دومينا يا أي بابينا يا أي دت كمساكين تها هاي دكنا بركة إنا يا أي كسرته وقع عبرك جقبته وامد كسر تكلي سه سوماليلان وعلى مد ان قصب كواه قرقة جمهورية سومالا بريا معها لا بريا معيو هتاد سوغيسي ان هون يا رجاء حسي اوسك مات لا بريا وهبيك حالي تغيي هبر تغطي كتا لا بريا معيو فراتونا وقوليستي هتاد كو عضيسي يا هتادو عضيسي با عدقا ساند اياكو سارني لاس عانود وحويان شعب كتغا ديجا كاسلة مسير كوجا كأنت هتوجر لكن زي وحلا لي أخذ قبطي أو عد أو موضع متشر لكن حل بعد فرطان وما أنت قدومي النوعي وحبدا أيوه قبل دولا وحيو خروص أو قبطينا ووحلو الأوجية سو هذا الكيس هذا بس يوته بالمحوك السيطة مدة عن شوقي وحوي دولة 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 واتاي هذا الكيسات سوور اكسن اياد مغليس شام بلود ايان سيدا هروا يدوكو شغي وكسونا حالك ارادين اهي ينبد ارادين اهي انتا صورا مواحي هاي ان قاعد دبضا لغا كرو دوري لقبصو مواحي هاي ان ايا هادين اتسوق اذا تدغوري او هالكا هو انتا اللسو سفيناتي وحبضا ايا لغا هيا بلسه markii aad soo noqotay waxba laguma yeelin sharci inay laguma tiigsan saanada xasaanada aad haysid ayaa lagugu ixtiraamay waxaa lagugu ixtiraamay rag badan oo mudakariin ah oo Soomaaliland wax u qabtay oo siyaasiyiin ah wax badan iyadoo la xeerinayo waxba laguma sameyn waa lagu soo dhaweeyey si sharaf leh iyo karaamo iyo maamuus leh baa lagu soo dhaweeyey adigoo waxii aad fashay la wada ogsoon yahay adnaad joogta لكن سوى حنا قلت له هنا هو ما أنت تيش راي طالع أيا تام كدرت تيش راي طالع أيو غير سو مال لانو تام كدرت وحال آدي آدي غير سو مال لانو وقر هالي قلنيا إنا يا أركان نين نوع عنو كلا وحسانا هيا نين نوع عنو كلا وضد لباتي سن وما أنت ديگان كوغي لغو دوتمهي ولغو بربريو لغو سو دولي مثلا وحال لالي وحوقبانا يانا أي سنجرين كيف قبل هذا دونين على يلوفرتكم كده ها دوني يا إنه على يلو وفرتكم كده واتهاي هذا كبرنا بركي خارج ودي أعرف فرفرلينش تسوى لسه لقوم هذا كتير لكن ما تسوى ده بيبت أدب ما أنت لو كبرتي وأنا لقيت حد يردونا إن بدن كعم برانا حوالا جاي قبل دونا إن دت كارا حسالد وهي ميس يعني شعلة وصدق من حسالد وجوهيا وكم مثلا كو اهل ميست سبب تو واحد سو ودا مجرتو ان وحولاغات كشقين سنه مجرتو ولي فراف رباطو ومانتا ايون بات كسي شقين نيسا حتى هذا انت هاك كسو كتبو ان راح جرا اللي بالا بدن او مانتا شير جرا دي غير فتركو قبطي لكن كلام ما قدرنا ولا كلا ولا كلا فولا تاسنا سومال المدى وحنا قولي سماها een faraton iyo guush sinamid ay wax u yeelisa maaha meelo badan ayaa looga dabaaldegay meelo badan oo bari iyo galbeed balo Soomaaliland ka tirsan ayaa guusha faraton maanta looga dabaaldegay oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland intii taageersanayd oo dhan ay aad uga faraxsanayeen waana wax ilaahay ugu mahadnaqo guusha ay ku tallaabsanay cid guusha wiiqi karta oo baal ka jabin kartaana ma jirto Soomaaliland way socotay way talaabsatay ninkii dhinac ka raacay oo la ka raac ninkii iska reebay oo adiga ayay ku jirtaa
هذا انت هكا كيسو كتب غير سومال لان كرامي شرف بايدي هيا بوغال كان بوغال كوريس في عباد سودان سي ودا كرنا هكا يمال كسي فوق با كار سيو عدوغا جمهوريت سومال لان قلبتك كتبي بري دبا ايان اقل لاي هاي انت هذا وحي بوغسو كبكوبي بوغال كيني وحال آدي آدي ديگام هاد إلا داوش لاد موغال كان داواتين انت إلوك كل مدونو موغال كان موغال كيغا هادي ألها ودلين موحا ديگا تيغا سلاسيو نبا دينو قول سومال لان هوارت سومال لان